السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أمضى صومال الدنيا ميلو بقى كتاقين تهين وان انو ذا سلامينا انت امتقانا مغال كيغا ايمو قايغا وان لول عبد الله يبتدون لو يقان لول سيقالي ما انت بحا اقول عاي قيري ان اد اياد او حنون بضن ولا شيء شكر عبد الله يبتدون او كنو ولاد مقالة بلوين ايا وحا كدي لين نكيدي مركا وحن ummada soomaaliyeen ama xaqooqo isaanka ummada soomaaliyeed dunida meel walba soomaali weyn aan ka codsanaya inay arintaas ay maaragta wax ka qabtaan ama wax u galaan walaashay shukr abdullah abdudon ayaga oo ay hadda igu jiraan ilmaha ay dhashay dhamaantood hawada ay igu jiraan marka waxaan in ka wada codsanaya dhamaantin ina arimahaas ii wada sheer gareysin in alla inta maaragta ay xanuunka maanta ahay oo wada taabanayo ayaan u baahanahay inaad arintaa ii sheer gareysiin maanta sagaal saac marka ay tahay ayaa lagu dilay ay soomaaliya sagaal saac meeqa saac waaye hooyo marka la dilo hooyo maqribka markii oo salaad maqribkii lagasa qaadanayo waaye hooyo macanto hooyo muxuu ku dilay hooy macanto toorey uu ku dilay halka rubada ah uu ka geliya marta rubada ah uu toorey ka geliya hooy macanto waa maqlaysiin walaalayaal waad maqlaysiin okay maxaa colaada hooyo oo ka dhexaysay ma colaad baa ka dhexaysay muxuu ku dilay maxaa u geeyey inuu dilo hooyo macane waxaa u geeyey inuu dilo hooyo waa ummada soomaaliyeed waay maqlaysaa waa iwada dhegaysanayaan aan u malaynaya hooyo adii arbacadii hadda lasoo dhaafay isay isdagaaleen markay isdagaaleen habeen ayeed habeenkay isdagaaleen dhacay anaka hooyaas laan kulligeen xaafadan joognay habeen lix saac camal ayeed ay isdagaaleen markay isdagaaleen ulay soo qabsatay ushay ku kala jijibisay ushay ku dhufatay ushay markay ku dhufatay anakana waa garab taageenay midida u siibtay midida markuu u siibtay waa kusoo booday markuu kusoo booday saan uriday saan markuu uriday gacanay ka jabta gacanayba ka duubneedba hadda markuu dilaya gacanayba ka duubanta arbacadii inay isdagaaleen arbacadii hadda lasoo dhaafay isdagaaleen ma fahantay waa gartay arbacadii markay isdagaaleen ilaa arbacadii isdagaaleen iyo hadda ka dhexeysa dagaal baa ka dhexeeyey dagaal bay iskula joogeen adii guriga oon kusoo hoya jiray laakiin wax qaaba ma lahayn wax weji ma lahayn ma fahantay waa gartay galabta markii ay ahayd oo adiga galabta ay aheeday waxaa dhacday wiil oo asxaabteen ah guriga wuxuu waa ku qaylayaa jaadan ku cunaya jaad oo hareeri oo ethiopia ka yimaada magaalada laga gata jaadkii markuu soo gata xaafada markuu yimiday wiilkii anaa meel u goglay markaa meel u goglay oo asiga yimiday abtiga iyo adeerkii ayaa yimiday adeerkii markuu imaaday oo wiil oo dariskiisa oo saaxiib uu la ahay oo aaday markuu aaday oo wiilka saaxiibkiisa oo aadana wuxuu sameeyey wuxuu yiri wiilkan guriga imaana may maqashaa ha waa ku maqlayna dhammaanteen ummad badan baa ku maqlaysa haa marka gurigii dariskau tagay markuu wiilkii wiilo la dhashay wuxuu yiri wiilkan haddaan guriga ku arko wuri ka waan ka siinaa ma fahantay waa gartay ka waan ka siinaa markuu wuri wiilkana waa wiil hooyo shukr ayaa saxaabis ku yihiin oo nadar yaraan iga raalli ahaada ummadda soomaaliyeed dunida meel walba aa ka taagtay bliis ii sheer gareeya waxaan u baahanaa xuquuqda walaashay in la iisoo dhiciyo dhiigga walaashay la iisoo dhiciyo waan ku celinayaa ilmaha ooyaya oo hooyadood meydkooda kor taagan ayaa caawa maqribkii ayaa laga dilay ilmaha meydkii baa hooyadood lex taagan yihiin waa laba gabdhood walaashay shukr cabdullahi abtudoon baa la yidhaahdaa anigana waxaa la dhahaa luul cabdullahi abtudoon waa luul siigaal qofka inan la hadlaysa waxa waaye wax itaabatay xanuun aada iyo aada murugo iguleh ayaa aada ii taabatay walaalayaal ii sheer gareeya dhammaan in alle inta ummadda nebi maxameda oo wax ka qaban karta arintaas beledweyne ka dhacday gobolka hiiraan oo beledweyne ayay ka dhacday waxaan u baahanahay xaquuqdaas gabadhaas okay hooyo aye hadal hooyo warkan ku dhamaaya wuu kaa go-ay wuu iga go-ay wiilkii waxay tiray wiilku marka wiil oo nadar la soo koray oo nadar ay asxaab ahaayeen oo nadar ay uu beledweyne kula soo koro waa ma fahantay waa gartay wiilka wuxuu yiray
gurigayga haddaan ku arko shan xabadood waan ku dhufana war gurigayga ma imaan kari dhaa ma fahmi waa gartay oo shukri jaadkii kasoo istaagtay kamarkii kasoo istaagtay meesha loo socday loo socdana waa xaafadda iyo meesha jaadka lagu gadana adiga xooga fiican isku jiraan adiga 5 daqiiqo camal isku jiraan ma fahmi waa gartay guriga timid gurigu dariska ayuu jooga ay ugu tagtay waxay tiray wiilkaas hadduu guriga ka baxaa waxay tiray gabdhahayga ka baxaa ma fahantay waa gartay afaaratem aad leedahay ay tiri wiilkaas xagee u geysanay tiri afaaratem aad leedahay wiilkaas u geysanay tiri wallaahi bilaaya talaa tiri ayaa adigu isku dhaceenay tiri waa u dhaarad ma fahan waa gartay meesha ka warkay timid markii u imaanaysana waa adiga 10 saac camal meesha markay ugu imaanaysa wiilka ee xaafadda ugu imaanaysa 10 saac waa ma fahan oo goor ma ah 10 saac oo galabnimo weeye oo shalaya mase daraad mase waa goorma waa taariikhde galabtadaan waa gartay markay kasoo laabatay maqrib markii la galay oo salaada lagu jiro oo masaajidka lagu jiro dad waliba uu dukanaya dadka qaarna uu dukan rabo oo asoo midida gasho u gashan tahay horteeda iyadoo kabarka jeefka ku gadan oo horta kasoo istaagay waa gartay waxa yar amuran hay ku dhashan maqrib aan la jiraa meesha cidlo waa soo muuqay si fiican meeshi markuu imaaday wuxuu sameeyey midida uu sii markuu u siitaa naag meesha taagna waxay tiraa leeg wareeg midida sheydaana kula haaye midida gabadha ka daa waa gartay awaadle maxamed aad ka tahay war wax kuu yaalana maahan magaasiya ruwada ka gashi ma suuqou ku dilay suuqa uu ku dila barabara uu ku dila suuqa uu ku dila suuqa suuqa jaadka uu ku dilay suuqa jaadka uu ku dilay waa gartay staalkii loola cararo anaga wiilaana soo wacay weewro hooydin waa la dilay toore ayaa lagu dhuftay anaga nabar meeshaan ka soo horodnay wajaadna soo qabsanin markay dhimatay aniga waaba suuxaba 3 mar suuxata gacan qaniya ku dhega waa leega fujiwa gacan hataa hilib dhanahay maqan marka hooyoy saasaa jirto ninku saasto u dilay kabarkeedii eedoo fadhiisa suuqeeda eedoo fadhiisa meesha goobta oo wax ku ganacsanaysa eedoo fadhiiso hooyoy loogu imaaday lagu dilay to lagu dhuftay riyada meesha rabada laga bulshay hooyoy marka saasay okay ii wadaaya saasaa u dhacday marka hooyo soo keentay lacagda kalima marka saas waa hooy macaanay arrinta okay oyo horta waxa waaye dhammaan soomaali weyn meel kasta ay joogaan ii sheer gareeya nin alla ninka youtube leeya iigu rida godkiisa xaquuqda shukri cabdullaahi abdidoon hala ii raadiyo walaashay dulmiga ragga dumarka ay ku leynayaan everything waad maqlaysiin 2 marduuf oo jaada ayay gadataa ilmeeda ayay 2 marduuf oo jaada ay ku korisaa walaashay maskiin ah oo maaragtaayay maanta naag weyn oo ilmaheedaas maxaan ku raa bariiska u raadsanaysa waaye ilmo uu leeyahayna ninkaas ma aysan dhalin oo ilmo ay isaga ilmo umaysan dhalin 2 qofoodoo kala singala oo isguursaday bay ahaayeen marka walaalayaal waxaan ina ka codsanaya oon magan ina kaga ahay dunida meel walba baaqaas in la ii gaarsiiyo anigoo lursigaalaha oo walaashay maanta ay god maaragta caawa ay godgelayso murug taa sidaas waa in maaragta layla qaybsadaa xanuunka badan leh oo maanta aada iyo aada ii haysa meel maxaan ku dhahdaa qolooyin kale ayaana hawada iigu jira insha allaahi hooya hawada ha ka bixin insha allaahi qolooyin reer maraykana ayaa isoo wacaya walaalayaal ii sheer gareeya dhammaantiin ii sheer gareeya arintaas xanuunka badan leh oo walaashay lagu dilay meesheedii ay 2 marduuf oo jaadka ay ku gadanaysay oo hooyo ilmaheeda korsanaysay oo hooyo maaragta ay singaleed oo maaragta ay ilaahay calaf isugu geeyey marka dhammaantiin waxaan ina ka wada codsanaya xanuunkan walaashay gacan ku dhiiglaha gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda gacanta ayay ku haysaa hooyo ii sheeg magaciisa oo 3 mahad maxamed cali yare aa la dhahaa waad maqlaysiin
واد مغليسين مهد محمد علي يري أيالا دها وان امر الصداء او امر استجيواكا واقرتي مرصدة ومرصدة واقرتي وحبا معها قعنك بيقل قبيل مقالو مدى صوماليا بان هو يوبان ديقينا مقي عيسى يوعيني نك ولا شيء دلي قبلنا مرحوم دانا وشكري عبد الله عبد الدون أول جود دلي مجال هذا بلد وين أيضا أكبر كذا جات كفن هذا النفتي سي النفط أولاد هذا بإرساق الرادين شيء دل مجاز ولا ليالو وإن مارك تالي شر قريا أول يو أويا أو مارك تحسد سلالة قيف صدا حنون كبدن وأنا إنه وذا سلام يا أنا إن أمانت ديك يقفرمو ولا ليال دمانتين وان إن وذا سلامي يا أي وذا شرقرية دمانتين فسبوك جيجا فن أي فن أي ماركت أي إيشك وإن دمانتين أدي وذا سيف جريسين أو ماركت أي وذا شرقريسين نور بوين وقد كيش أي قليا أرنت أصحانهم كبضان لي أولول عبد الله عبد الدرمانت اللول سيقا لكو إن سيسي أي وذا سيف جريا ولا ليال دمانتين إلهي سبحانه وتعالى أن محامك إله ذايي أجري حسن هنا كسيو وأنا إنه وذا سلامي هل هل بانا إني وذا قرانيا من إني سوى وذا كوبي كرو حماس دي لآد بيوك عصنتاي وولا شيء ومتان تايدي وأنا ومتان تايدي وشيحي قلبات ومحام بحي ولا شيء ومتان أيان أنا أيضا ولا شيء سؤال مرة بعد مرت دحض ومتان بانا أنا ومتان تايدي مركب ميل حنون بدن بامان قاضي مقران مقدين من عشان من هذا نهبي بنسي قرية ولا لي الدمان دين الدمان تني ولا شر قرية أم تسوم دولة ميل وبأكة الدولة هل دولة الصومالية هل يقو شر قرية هل حلا إيه قفتو قبل أس ولا شيء مرح مضاع ما ركت إيه هل إيه قفتو وحلا إيه قفتو بلد وين يشوكتها كبر كذي جاتك أيو كدي لما مغلتين المهنة دي وده أوه يا أكرت هاجن ميت كوي يلا أتسجن والله يا بالير سن لدي إنه إن ما تصوم عليه دوني ده ما أول بوين لسه شر قرية ولا ليال وأنا ما هم كده هذا إله سبحانه وتعالى أجل حصل إن سيجن طالع هذا إن إنك وده أوه يسيا ما ماركت هاي لبك ماركت هاي وإني وده كذا إجرا لي هذا وسهل الله waxay rasuulkeena subhana salaatu alayk ba ilin ka timid oo beerkiis markoo go'ay oo owladiisa ay geeriyootay beerkiis oo ma aragtay ay ilin ka timid markaa walaalayaal iga raali ahaada in shahar garay arintaas xanuunka badan la soo wajahday oo walaashay ninkaas ka qaldan oo dilay markaa waxa waye dhamaantiin waa in wada salaamiya assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa waye gabdha community kale ayaa soo galay وهو ذا يوكترا مرة واحدة مرتد حنو أسوسان أسوان نقدانا كل بقى رنتا سيتو هاي وإن لسه سعد سيدوانا مركب البوا وإن لسه سعد سيدوانا إلا أس كذا إن لسه سعد سيدوانا سهر ذا دايان صوت دادي دوانا إن شاء الله بإذن الله كرساء وحل بقى إلى قيفة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما تن وإن وذا السلام يا ولاليان فاليقا هذا حنو كإهاية لو ملايكرا باي باي إلهي سبحانه وتعالى سمري إيمان إحنا قصيو إلهي سبحانه وتعالى كتاب كذا قعنتها قصار ولا شيء ومتان تيدا إلهي سمر هاي قصيو أذن كان ماركتا إيوسو الدعية نوال با قرآن إيوسو آخرية السلام عليكم هايا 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 sorry walaal laga soo hooyo waya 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 waya
waxaana nolo qaban doonaa ilaahay haduu raalli ka noqdo. Waana inu wada salaamay walaalayaan, waa inii jeedaa inaad maaragtay meesha soo ku beeraynaysiin, laakiin isii wada sheer gareeya dhammaantiin. Waan ina xamili la'ahay nacmoodnihii baa ina xamili la'ah marka dhammaan walaalayaal waa inu